محكمه ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish ee Soomaaliya. Abdullahi Maxamed Daacad ayaa warkaas waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho. محكمه ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa eedeysan Jaamac Hussein Hassan oo lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish ku xukuntay xabsi daayn. waxaana sidoo kale eedeysanaha lagu eedeeyay in Daacish uu qaabilsanaa farsameynta qaraxyada sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shoote. Ujeeddo xukun maxkamadeed maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Jaamac Hussein Hassan ina daahiro aadan 36 jir ah ku dhashay Saako kaas oo xafiiska xeelalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda Daacish una qaabilsan yahay farsameynta qaraxyada uuna ka soo qayb qaatay dagaallo ka dhacay buuraha Qandala oo dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish oo uu ka tirsanaa kadibna kooxda Daacish ay u soo dirtay gobolka Shabeellaha Hoose isagoo qayb ka ah koox Daacish ah oo loogu talagalay in ay qaraxyo ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose sidoo kale eedeysanaha waxaa lagu soo eedeeyay in ciidamada amnigu ay ku soo qabteen asagoo kontaroolka daraawishta buliiska afgooye ee boodboodka dhigay qarax doonayana inuu ku qarxiyo ciidamada amniga markii ay baareenna ay ku arkeen bac uu watay beteri 12 voltage ah iyo camera video kadibna tixraac ay ku sameeyeen fiilo daadsaneed meesha ay ku qabteen eedeysanaha ay ku arkeen gasac laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ku jira qaybta dambe ee kontaroolka ay fariistaan ciidanka daraawishta buliiska sidaasna ay ku qabteen eedeysanaha uguna wareejiyeen saldhigga buliiska afgooye maxkamaddu markay aragtay dambi muujinta iyo cadeymaha la horkeenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray markaatiyaasha qiraarka eedeysanaha laga qoray camera video oo uu wata eedeysanaha beteri 12 voltage ah oo uu doonayay eedeysanaha inuu u adeegsado qaraxa fiilooyin oo uu ugu talagalay inuu ku sameeyo qaraxa muuqaal laga duubay qaraxa uu dhigay eedeysanaha inta aanay ciidamada amnigu qarxin ka hor muuqaallo kale oo laga helay camera video oo uu watay eedeysanaha oo muujinaya in eedeysanaha uu xiriir la lahaa kooxda Daacish maxkamaddu markii ay dhageysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedeysanaha loo naxariisto maadaama lagu soo qabtay ficilkiisii ugu horreeyey oo aan waxyeelo geysan sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Jaamac Hussein Hassan uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan عبد الله محمد عمر داعد ورباهينتا SBC مقالة مقدشة.